talanta markay dhasho dhigbaxa ku soo kudo meel laga daaweeyo male baawra la saara xamar loo qaada xamar markii loo qaado bacaadkaas oo laga laa eego dhigbaxayoon tacbaan oo garaabta xamar lagaya shan kun oo dhiga lix kun oo dhiga lagu shuba hadeeba fakato way hada kalana waa isaga dhimata oo rafaaday u dhimahay helista kooba caafimaad waxay ahmiyad u leedahay haweenka caruurta iyo dadka da'da ah warbaahinta qaranka ayaa u guurkashay baahiyaha kaarka ay qabaan shacabka ku nool tuulooyinka hoostaga degmada Raagaceel ee gobolka Shabeellada Dhexe kuwaas oo wajahaya baahi caafimaad oo aad u liita caamila waayay waa saca weysay meel ay ku dhacday baabuur waa la qaadi waayay dadka dana haysa daruufaan haysa caafimaadka aad u noogu liita degmada Raagaceel caafimaad ay u baahan tahay oo degdeg ah intii ku shaqala caafimaadka haweenka ku nool tuulooyinka kala ah Bakajeex Warkulan Tuulasamey Dabakaab boos muluq karse maxaa umar ayaa dhibaato la kulma xilliyada ay foolanayaan iyadoo marka qaarna ay haween u geeriyoodaan caafimaad darro siday xaqiijinayaan qaar ka mid ah haweenka tuulooyinkan ku nool alxamdulillaah xawaal dowla waay xarunta meesha ku taalo macnaa caafimaad darran ay nagu haysay anaka fimil dhamo degmadiisa ay noo tahay Raagaceel ee hooyooyinka oo umuli kara sanadka adiga shan amal nooga dhiman karto adiga toban cunug amal naqash in nooga xirmo ayakan ay nooga dhiman karaan naga dhaqaaqsan tahay meeshii oo wax noogu la qabalahay degmada Raagaceel weelina wax qabadkeeda aydana marka u tagna macnaha qoftan way tagtay oo gudahay ku soo dhamaatay wax kama qaban karnaa la si dhaqaajiyay u yahay hamigeeda dowladan hay'ad caafimaad ka maqan oo dhanka umulsada ah dhanka caafimaadka dhanka umulsada meestan wax badan la kulmay in baawr loogu qaado ee umulso aw tago xaafadada lay geeyo ee wax ka qabo waayo ee la sii qaaday wadanka aan loo qaado biyaado xamar juur warke aan waxo ilaahay adiga muqaadirtiisa oo caafimaadana warke alxamdulillaah marka caafimaad xumadaas ka jirta qalab laan taas caafimaad daradaas ka jirta meeshan dhimasho waa jirta oo la qaaday aan dhax ee qofta ku nafweysi wadar waay xataa hal maalmo laba maahin wadar waay waa jirtaa dhanka ciyaalka ay kana caafimaad ma haystaan hadii uu xanuunsadaan meel kale u qaadnaa aan tuulooyin kale meel kale aan u sii qaadnaa ay ku xanuunsan oo tacbaan ah ma haysan aydana anigu waa waxaas anigu maqan yihiin qalabkaas cunug dad baa way soo mariyay cunug oo dabakeen ah way soo mariyay cunug oo madaxa inta madaxiisa soo arkay aan xawahay kabacdi ay qofta tabar weysa way soo martay wax badan aan kala kulmay ma haysano isbitaal islaamanku markay fooshaan ama ay foosha ay ku raagto oo daruuri ay u dhali waayaan xamar loo qaada kirada baawurka waa lacag dheer yahay qofkii la arkay markaas aysan awoodin $400 baawurka lagu kireeyaa qofkii la arkayna maanta $400 meel uga ma tuna marmar baawurka waa nagula hadlayaa bacaadka warshiq iyo Raagaceel u dhaxay ku hadlaa baawurta taasoo kaliftay inay ilmaha dhintaan ama ay islaanta dhimato mar islaanta markay dhasho dhiigbaxa ku soo kudo meel laga daaweeyo male baawur la saaraa xamar loo qaada xamar markii loo qaado bacaadkaas oo laga laa eego dhiigbaxayoon tacbaan oo garaabta xamar lagayaa shan kun oo dhiga lix kun oo dhiga lagu shuba hadeeba fakato waay hada kalana waa isaga dhimata oo rafaaday u dhimahay qofka markay jiran tahay bukaan jeef ma qabno baawran kireyayna xamar u qaadna qofka markay xataa ay jirra inta qabato qofka meel lagu baaro oo shay baaro wax ku baarana ma qabno degmaana nahay muqdishana nooma dhawa gaariyan kireyna 24 saac baawran kireyna marka waa u baahanahay heedaha gargaarka waxaan uga baahanahay caafimaad aan uga baahanahay waxaan uga baahanahay wax walba aan uga baahanahay caafimaadka waa caafimaadka noogu dara waxaan haysta daruufa saaida daruufahana waxaa kamida gargaarka oo degdeg loo rabo oo caafimaadka dadka aad oo u liita wuxuu u liita umusha dhibidii ay qaaday umushii ay qaadi weysay waxaa meela waayay waa saca weysay meel ay ku dhacday baabuur waa la qaadi waayay dadka dana haysa daruufaan haysa daruuftana waa daruuf oo gargaarka oo caafimaadka ma ahina sida kale say ilaahay ka dhigo u taala laakiin caafimaadka aad uu noogu liita degmada Raagaceel caafimaad ay u baahan tahay oo degdeg ah intii ku shaqala caafimaadka saasaan idin leenahay intiina oo wasaaradda caafimaadka waxaan ka rabnaa howl degdeg ah aan ka rabnaa oo u baahanahay dadka waa dhibaatoon yahay iyo ciyaalka iyo dhidigowga saaid waay
ديك بحي أودنتين خار كمدا وحكرت كديجانة دان أي وزارة عافمات كصومالي يتن هرشبه لكت البضي إن أسو كون مدان دات كان أنفوذيان سيدا يكوابع عافمات هيري لهايان ما دام كمنان شعب أه إلا ديباطون يان عافمات الرو عانو أغود داران دي إلا يكورو يا إسلامها كمش أه هو ديك بحا أودن مهايا أم بها دي إلا يكورو يا عافمات ردك الأودن مهايا بشي سدح أما أفر هوانا oo hooyooyim ayaa u dhinta dhig baxaas amba inta la la arar dhax ku dhimanaya meesha noogu dhaw isbitaal waa joogar amba waa xamar marka waxaan u baahanahay sanadkii bishii hadii ilaahay ku roon yahay haday yaraato waa 3 4 hadii la isugu soo aruursho 7 6 5 ilaa 7 ayaa dhig bax u dhinta sanadkii intaan ognaa waana ka sii badan kartaa marka waxaan ma aragtay codsanayna in maarta gacantan degdeg ah nagu la soo gaaro hadan joog qabal waxa waye dhigareys aga dhimasho waa qabal daawo yar u dhimasho waayaan waxaan ku daaweynaa daahir baadeenanahay kaabsool soo qaad qalaji soo qaad rafadiin soo qaadan leen waxa kale oo beerta yaali ya taasiir inta yaal shaybaar la geeyo male meel taqtaro la geeyo male الحمد لله شكر ما هن هيد بعثة ذا رقفت تميدا بارك يسوك هالشيء كيس مرة بتلاك إنت عارقني إنت أصحى دوق سيفول سلام عبد الله سياد تلفزيون غرق الصوماليات دقمة هذا يبال دولة كوبلات كرشبال